iyadoo ay baladweynaha ka soo kabanaysay fatahaadii dhawaan ku dhuftaa si oo burbur xooggan u geysatay magaalada qeybeeda kala duwan. Waxaa gebi ahaanba burburay waddooyinka halbowlo ah baladweyn, kuwaasi oo dayactir fara badan u baahan. Sidoo kale waxaa goobaha burbura ka mid ah goobaha lagu ganacsaday iyo goobaha waxbarashada. Dad fara ku tiris ayaa ku soo laabtay magaalada kadib markii ay barakaceen fatahaadii dhawaan ku dhuftay baladweyne. iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa soo bilowday walwalka laga qabo in mar kale ay dib u biyo ula wareegaan magaalada baladweyne. inkastoo ay biyaha soo badanayaan saacadba saacadda ka dambayso, isla markaana goobaha gududka ah ee u dhow wabiga Shabeelle ay buuxdhaafiyeen. haddii ay saacadaha soo socday sidaanu xaalku ahaado, waxaa mar kale halis lagu jiraa in laga barakaco baladweyne. xaafadaha ay haatan biyuhu ay soo gaareen ayaa waxaa ka mid ah xaafadda dhagax jibis iyo weliba Kutimbo. mid ka mid ah dadkii dib ugu soo laabtay magaalada baladweyne ayaa ka warbixiyay xaalku siduu yahay. bismillaahi raxmaani raxiim. dadkii awal wabiga ka barakaca ahayn oo tagay jiriy xudaley iyo ceel jaala tagaan ahayn waa soo noqonay dhoogurgo dhooqo oo iska dhooqo aan biyeysanaas ku soo noqonay oo biyo ku jiraan. waa nimada intii ayaantaana ku jirnay waxaan yimid haddana biyo kale hor leh oo dhagax jibis soo galay. marka waxaan rabi lahayn biyahan inaan nagala xiro oo ay kiliga nagala xiro oo lays qaymeeyo oo la rabaa yaana dad huuba ayaa layska dhigay in biyaha nagala qabto. haddana barakac kale waaye, waa barakacina barakac kale waaye oo dana ceel jaalo tag ama xudulay tag eh waxaas nurul maaha. dadka madaxda waxaa u sheegaynaa inii yacni laysqaamo, in laysqaamo aan rabnaa. dadka madaxda maamulada waxaan rabnaa u sheegaynaa in maaragtaa biyahan iyo kiligan nagala fidnana waa kiligan dhagax jibis waxaa dili waa kiligan kiligan nagala qabto kiligan laga xiro oo makiinadaha iyo laga buuraan. haddana ma barakici karno shalaa soo galnay, haddana barakac kale ma geli karno. maamulka waxaa u sheegaynaa inay biyahan yacni naga xiraan buur nooga dhigaan yaa maamulka u sheegaynaa. assalaamu calaykum. Sharif Cabdi Maxamed, Star TV, Baladweyne.